Mausap ka na, mausap. Live pa, ako kujit ka. Dapat ka bahar sugay na. Okay. Maanta, sahibiyal, brana shikada u imaan na garanaysan, ilo shayga merba. Action. Sahibiyal, kusoo duwada brana shikada ah, oo caawa si toosin kaga imaanaya dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada Symbol, gobolka Minnesota. Waxaa garabkayga fadhiisa walaashay Farxiye Kabayare, waxaa ku soo xiga saaxiibkay Dalmar Yare. Barnaamijkii aan wadnay, kambeynkii aan wadnay ee ku saabsanaa inaan u gurmanno walaasheen Anadol, weli waa socyaa laakiin waxaan rabnaa maanta aan soo xirno wejigiisa koowaad, maadaama aan soo aruurinay lacag aad iyo aad u tiro badan oo maasha Allaahi ah oo bulshada Soomaaliyeed ay garabkeeda ay soo galeen. Laakiin marka ruuxa maa ku bilaabay tacsiya u dareen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maadaama weli dhegaheena iyo weliba indhaheena ay kasii ruuxayaan qalbigeena uu dareemayo dhibaatadii farabadneed ee dalkeena Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Soobe, waan la qaybsanay murugadaasi, sidoo kale barnaamijkaas waa ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin barnaamijkii aan dhowr in muddaa soo socday oo lacagtaasna aan hayna ayaa waxaan jeclaysanay, maadaama aamina ay xaaladeeda ay hadda ay kasoo hagaagayso sidii hore, laakiin aan rabno inaan u sii dirno ay waxay kusii qabsan doonto ay kusii qabsato. Intaanan idiin soo gudbin xisaabta, bal waxaan kelmadaan siinayaa Dalmar iyo Farxiya kusoo dhawaada wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn meel walboo joogtaan waxaan ugu salaamayaa 14,000. Asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa inaan tacsi tiiraan yar u diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba dhibaatadii naga soo gaartay Soobe iyo dadkii ku geeriyooday eheladoodii iyo qaraabadoodiina. Samiriyo iman Allah ka siiyo ka dhaawacna Ilaahay ha ugooga dhayo. Taas waa midda koowaad. Waxaan dhihi lahaa arrinta aamina dhowr keliya annaga kuma luglihin. Arrinta Soomaaliyana insha allahu tacaala way noo bilaabato, waana wadnaa, waana wadeynaa iyadana Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibo dadka Soomaaliyeed, waanu la adeegsan doonaa, waanu la qaybsan doonaa. Laakiin arrin aanu soo bilowno oo noo socotay ayaan rabnaa caawa wejigeedii koowaad inaanu soo xirno si aanu labada dhinacba aanu hawsheeda u wada galno. Hadda aan bilowgeeda bilowno, waxaan ku dhahday aamino weli sidii ayay sariir nagu saaran tahay, ay u xanuunsan tahay, ay usii daciifaysa maalinta ka dambeysa. Sida u muuqatana dadka reer Mareykan ma ahana dadkii kaleeto ilaa hadda wax akhbaar ah oo aanu hayno oo fiican oo aanu ku farxi karno ma jirto. Waanu idiin soo gudbin doonaa xisaabaadkii oo dhan, laakiin waxaan ku taleehay duco Ilaahay aamina caafimaad degdeg ha siiyo. Ilaahay waxaan ku dhahday xanuunka caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna ha usoo dalbaaxo oo dhinacooda waxa ay awoodaan ha uga soo qaado. Waxaan u dhiibayaa waxaan ku leedahay isha Farxiye. Intaan u dhiibay waxaan kaloo raacsanayaa dad baa jira aada u fara badan oo isteediyo kala jooga oo gabdhaha weliba oo isxil qaadmay oo lacaga noo soo diray isku xidhan kulligii waxaanu wada leenahay mar meelaanu waxaan ku leedahay kulli magacyada waan sheegi doonaa, lacagaha soo direyna waan ugii sheegi doonaa, laakiin waxaanu wada leenahay ha ka seexanina hawshana weli sii wada. Gabadhii weli weynoo xanuunsan tahay, lacagtii laga rabeen 1-2 ma joogto. Waad salaamaynaa meel kastood naga daawanaysaan Soomaali weyn. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan ummadii ku geeriyootay Muqdisho masiibadii ku habsatay ee qaraxii ku saabsanayd. Waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waan ka xunnahay qof kastoo Soomaaliyana ku xumaaday, halkaas tacsiyaanu diraynaa. Waana ka qayb qaadan doonaa insha allah walaalaheena noo baahan oo laga geeriyooday iyo kuwa dhaawaca ah, insha allah arrintaasna noo geli doonaa. Arrinta caawa halkan aan u fadhino walaalo idiin sheegeen waa inaan ma aragtay wixii aan qabanay ilaa iyo maalinta aan bilownay arrintii aamina dhool, inaan caawa bal wixii aan hayno oo aan intaas ku maqnay inaan maaragtay idin la wadaagno, lacagtiina inaan wareejin doonana aan idiin sheegno. Waad salaamayaa. Wax kale oon ka hadlo ma hayo, waa bilaabaynaa barnaamijka insha allah xisaabta inaan idinla socodsino baa importanti ah. Waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliyeed hadduu shaqsi yahay, haddii ay dad badan tahay Soomaalida, hadba qofkii dhiban ama shaqsigii dhiban ama isku duubnaan dadka qarax soo gaaro ama Soomaaliya ha joogaan ama meel kasta qof kasta Soomaaliya dhibaato haysato, inaan u wada kacno. Arrinta aamina dhoolna intii nooga aadanayd annaga waan dadaalnay, lacag maasha allah xooganna waan keenay, welina 1-2 ma joogto oo 100,000 ma dhadhowa,
لكن وان دادالني حسابتا لو يدي شيء دونا إن شاء الله ولكن يدق درجة أيام سوري تينا يا بلان كنوا دادال يا ناس عاونوا ويا صاحبي يال حسابات كي هوري أنا جاي فرحيو يدل مربع هذا نسو عسير لي ستيب ستيب ويحي لا نسو دي بوادي شيء جيني لايفا يسوق جليني ورغت عاو وحي عصر أنت أنا حسابت أنا الحرنا يا رمان أنا يشيق له نكا ولكن أح أدل مر أو إن بضم كمرنا أو magaalada kale oo magaaladeena aan ahayn deganaa waxa ilaahay u soo diibay oo saaxiibadiisa ka soo qaaday lacag gaaraysa $4,900 oo cash ah oo halkan taala waxa sidoo kale halkan ay iga muuqda walaashii fadhiya kaba yar oo iyada caawa soo kordhisay saabtaydii hore $1,896 lacagana sheegan ayaa jirtay oo aan live-ka aan u soo dhigin oo ah ayaa u tagtay qof kasta waxa uu heli karo ayaa kasoo qaaday kulli hool adag ayay qabatay hooshaas waxa fahmi kara fadhiga iyo damra fahmi kara wanaagga ay leedahay waxaa sidoo kale jira dad fara badan oo lacag noo ballan qaaday oo ilaa hadda aan soo gaarsiin oo ka mid tahayna maca joker oo noo sheegtay inay lacag ka aruurinayso macaamiisheeda iyo asxaabteeda iyo soomaalida dan oo iyada ku xiran waxaa sidoo kale jira oo damra ii sheegay walaasheedooda wacan oo iyadana ah fanaanad soomaaliyeed oo degan gobolka minnesota oo iyadana lacag hayso weli laakiin aan noo soo gudbin fanaaniin kalena way jiraan oo sidoo kale dadaalaya oo lacag haya laakiin aan weli noo soo gudbin waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto anoona hilmaamin tani waa wejigii koowaad barnaamijkii aanan dollar lama xirin laakiin wejigii koowaad ayaa aan aasaasnay aan samaynay oo aan diraynaa wejiga labaadna qaabkii hadda u samaynaynay oo aniga farxiya dalmu qaab ka duwan ayaa u bilaabaynaa laakiin waa nalasoo sosiirina waan idiin sheegaynaa haddii ilaa yiraahdo waxaa sidoo kale jira inkastoo farxiya ay maalintaasi ay safar ay ku noqon tahay 8-daka bisha qaar ka mid a fanaaniinta soomaaliyeed ee degan gobolka minnesota iyo guud ahaan dalkan maraykanka ayaa waxa ay wadaan kulan weyn oo fundraiser loogu sameynaya walaashii aamina iyadoon waxaan rajaynayaa inaad kasoo qayb gashaan oo aad imaadaan oo aad lacagta bixisaan oo tigrada aad daataan barnaamijkaasi uu horkacayo abwaan nurani oo ah abwaan weyn oo soomaaliyeed degan magaalada jester iyo weliba walaashii deekha bilan oo iyadoon ah gula fanaanada oo degan gobolka minnesota lacagta aa aruurina marka intaan total kugelin lacagahan hadda aniga aan soo gudbiyey waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto oo aan u sheego waxaan ku dhahdaa lacag 2,200 ah waxaa ii soo diray 2 gabdhood oo degan ohio oo la yidhaahdo suhayr iyo hani oo maxaan ku dhahdaa ohio kusoo diray iyo gabadh makhaayad ku leh magaalada charlotte north carolina oo la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa ishek cheban walaashis ha walaashan thank you ayaan ku leenahay walaalihiin gabadhaas dadka taraagleyda ah oo ayay kasoo ururisay $400 oo makhaayadeeda yimaada lacag $2,500 niyadani soo gaarsiisay intaas ayaa rabay inaan ku daro waxaad si wadi kartaa maadaama tiisa fresh tahay anigana waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo dhammaan dadka walaalahay ah ee soomaaliyeed ee markii aan kayladhaanta soo gudbiyey ila gurmaday ee state kasta igala soo hadlay lacagahana si dhaqso ah iigu soo qoray oo soo diray oo magacayga ku soo qoray oo aan anag ka soo qaaday xawlaadaha waxaan kale u mahad celinayaa xawlaadda dahabshiil ee siidar ku taalla walaalkay shariif ood ila shaqeeyey iyo xawlaadda alamal oo iyadana siidar ku taalla labadaas xawlaad si fiican ay ila shaqeeyeen lacagta igumay dhibeyd yaa soo diray ima dhahaynin ballantaasna waan lahayn inay maaragtay lacagta amina dhowl inaan aruurinayo way ogaayeen marka waxaan ka codsan lahaa xawlaadaha soomaaliyeed markaad qof magac leh aragtaan oo lacag aruurinayo inaad maaragtay ku dhibinina dadka lacagaha kuwa diraya dhib malahan magac iyo id waad ka qoraysaan laakiin qofka loo soo diray lacagta oo aruurinaa deeq oo kale hadduu xawlaad tago ama damar u xawlaad tago ama anu xawlaad tago snapchat qof kaala soo hadlay oo ku yidhi lacagtaasna soo diray soo qaad qofka magaciisa ma xifdisanin qofaa taqaanidna ma aha laakiin wuu ku caawinayaa marka waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay tabarucaadan iyo sadaqadan waa u mahadcelinayaa thank you so much
سؤال بشعب المدينة يا سؤال بشعب المدينة يا yes عبد الحميد سيد الله يا نوش يا جا ما راح دي ما بحس العقد لو قال وكان دونا ويا وكان دونا سؤال شو ممكن جاوبينا سؤال شعب المصور ويننا ما دام يجو يجين بس العقد به كان ضد بضلا يا وحسولة يهيم مكان نورث أمريكا مريكنك دلال فرق بين السمايين ما غيرها يا ضد بضلا يا دون العقد سير قدر وأنا تاسيع أو حال كان أصول فري سنلي العقد عن كاش كعنت عن كوهاينا وأنا سلطري لي وأنا سلوا جيب العقد عن سمايين أنا نسيت حدينا يقول ما ذكر كلا أي مقولة البرامج كان أو هذا ولا نلف ليه أو صاحب دينا كان رضا يعني أنا قبلنا ما بيشتغلوا كم دي هاي إنك أضيع أغلاطي بيقولي يعني عبد الرشيد شغلة عوامه يجي من رش قيامه بهذا علينا مرك السجال يطبنكم اللح بعول اللحدا يسدح دولار ولا عكاشة وهذا جعنت أكو هينه وأن دونينه الناس لبريبة عم درنا حوالات ناس سي عن سدح لنا سكر عنه وهذا الحوالات عم درنا وحنا الله ربنا ظل مرة يوعين فيها يوعضي فيها يوعضي ماشي من هذول وحين يشتري العقدة أكون كل ده دابشين وراح أكون يضل لي رهيب وما جاء يكون قرن عشان شو ده أنا أكد ده ونسون إذا كبر العقدة أقدرتين إن أنا جم قدرنا وأسرع لي تمام كل لحظة بقول لحظة نسدح وحاسدك النجوه اللي وأنا هاي مع العقدة عن قصة على النجوفن خوف كستر وكذا قاتي وحين غطي سديت كل سدح بقول صدر يتربى قف كسر وارك كرا وقرب كرا وسديت كل سدح بقول صدر يتربى وح عن الشيء جينا نواهبين أو سبتيع أو حد يسوق لي سوق ما لي سومنت سوق لبعتنك بيش سرني لبعتنك بيش ساعدنا وحمر يسا لبيت وين كبر ما ي وانا كلام وانا كلام وانا أوتري ما ك وانا أوتري بيح كتب بيروص الشلو وارك دونتان لكن هذا ما كان حسابيني فان بيجي بقول عليه ضفت بيتكم سدح بقول صدر تبغى دولار هدي عن سكدر لمك نبغى العقد وحين غطي لبعتن يسديت كم دولار العقد ما كان دينار وحكدر يجيب كيس كسر بعشي وراك في الدمر شادام العقد أي واحدة دينارين سي العقد أم غطي العقد بوحدة بوحدة سديت كم سدح كم غطي لكن ما كان العقد وحيد العقد ججبة واحد دينار وراك الدمر حكدر لباتن زيدا كنا كحنا وهدين العجاء النوبة لان قاعدين سيدا ولا شيء رضوع أنا كلا حروق الشجنة أفر بقول دور بحنا سا وقعدت كوه هيسو ده مرة نش شجنة سنا أفر بقول دور وقعدت كوه هاي لكن تم أنا بكوجل مركا في نوت أمريكا مركا وحدي كنا وحصو أرومي العجاء ريسا إلا صدم كم دولار لكن هذا وح قعدت يعني كوجستو لباتن يزيد كم دولار وش يعني كتري وحكود ريسا ولا شيء في هاي كبيرة ويدا كسابت سيدا ولا سعتي وحكود جميع walaalkay dadka jooga sanahay ee waxaan jeclaan lahaa dadka in caawada tiskooda waxaan kala weyn soo wiciisay inay dhaqsam aragtay ay soo gaarto dalmar iyo degdeg jeclaan waan maqanahay insha Allah arbacada ayaan doofaya waan baxayaa nagoodka ka tagaaya hadii Ilaahay idmo in amra dhawno soo arki doona hadii Ilaahay yiraahdo lacagta hadda aan hayno waa 28,000 lacagaha dalmar u haayo iyo gabadhaas maarto laashayna roodo waxaan iyo dadka la soo wac tami doono adigu total lacagta markii isku daro waa $30,000 waad salaam ayaan wax kale sheegay ma hayo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ma aragtay juhdigii iyo waqtigii aan gelinay in ma aragtay aan wax la sheegi karo aan ka soo saarnay su'aashii ninkii uu weydiinayay oo ahayd madaxdi miyuu madaxdi waxay noqon lahayd ba masiibo qaran ayaa timid taas aan ugu dhawdaareynaa in wax ma aragtay dib weyn uu dhacay way ku mashquulsan yihiin marka Ilaahay ma aragtay dib dambe oo saar ma aragtay uu weyn Ilaahay uguma keeno أمينة وحي قطعها إذا ما سحلها رأي بصبحة مركب وحي إلهي كدرين عميني اللي عفان وصيح تليفن كده كوع العلنينة وضعي ما يستنقف عنو صنواي وعن حد أسبتال كجرة نوصر تقل على حين عن المو لكن دقابك وروحي نوشيتي
in lacag iyadu aan gacantada ku hagaajino waana taas akoonkeeda aan ku shubno waana taas amanada aan magaceeda aan lagu qad ninka aan lagu aaminay magaceeda Aamin Cabdullaahi Cumar Aamin Cabdullaahi Cumar oo ninka aan lagu aaminay marka saaxiibya markii aan hawaalada aan tagno lacagta aan dirnana iyo markii ay aaminay heshaan waa in soo sheegayna dowlad ay raado CS aaminada Soomaalida dhaxdada ay aan أنا وحاب أوصل على طلب فرحية إن شاء الله وأربعة نادرة قميص ثلاثة وقتها إن حاردة أنا من برنامج سوسيالسين دونتها إن إلهي عظمة السيو محن إلها ما نمت صمالة مربع شوتان برالية وصلنا حريستا إن قفبة معلم بودت كوباهية معلم بقفر بقف بكرة كوباهية حتى أنا وصل عدن فهمي كي وقصوم قناة فرحية سان سوكلاتو و وأنا وحاسس معنا نقفل بس عدنا وريني وفهم كيس كسر مقنعه واحد أمك أنا واحد كلام معهم وجود ناس والله العظيم أنا بيرد الشيء أنا عم نقول لي أنا هلا بصار من حنوك هذا كله وحلا لكن كل يوم أصلاً يسول أي شخصية ذات مجلس لكن وهاي سوماليات وفنانات سوماليات at the same time وحي هاي وطه طبعا الموت أو دل محمد أحمد كل أهلية كهلية كهافن كسوماليات oo fankeen maanta halkan dadka soo gaarsiiyo koo ka ah ay ilmuhu ilmihii uu ka dhintay saddex sano ka hor ayay hooyay u tahay haysa oo agoona macnaha ilama ahan macnaha hadaan iyada u kicin qof aan u kicin lahayn inuu jiro haddana farxiyo uu kicin qof u kicin lahayn inuu jiro dadka Europe degan especially dadka reer UK gabadhu idinka idin ka buuqtaa oo dariskiina tahay oo idin la qaybsan jirtay wax walba dhib iyo dheefba idin hostala kaa oo fadhiga kaa hadayda xubahayna waxa ma hayna laakiin waan dadaalaynaa soo dhaahta at least si bulshadu u qacdo oo bulshadu idin garab qabato waan ogahay dad Soomaaliyeed baa degan aad u qiimo badan UK aad iyo aad u qiimo badan isu gurmada waxa ugu wanaagsan oo lacag laga arulay UK baa ugu fiican taa macnaheedu laakiin waxa arkaya inay dadaal aan u leeyahay een Sweden Faisal Hawass xisaabtaada soo xir adiguna sidoo kale saabtaada ugu sugiya Australia nikale raado walaalkay baa fiilaha dad suugna ila hadduu waxaan mahayno mar aan ka warayno walaalkay soo dadaal adigana gabadha isbitaal bin noqoto waan ogahay kulligeen masiibo kale baan wada taala family of aysan family kisa ama qof wii qana aysan xamar baan ku dhiban ma jiro laakiin goormaan u kacna tiyan gacanta ku hayna markaan iska gudbinno markaas qof ku kici karnaa laakiin tii ayaa noo dhibaatada noo taala isku koyo laba joogin walaalayaal waxa la kaco dibaato intan ka weyn baan u taal maanta farqan ugu jirto oo ah dadkee dad agoon ah rajo ah ilmeero loo bilo jooga waalidkiisa kulligood ay wada dhinteen baa maanta wax naga sugayay inaan wax u aruurino wax u dirno noo soo fududay waxaan idinku codsano aad baad u mahadsantihiin aan halkaas aan ugu baxay waxaan ku dari lahaa baafa daqiiqada kore nala soo hadlay wuxuu yidhi habeen dambo waaye cashada waan ogaan doonaa insha allah wixii kasoo baxo waxaan rabaa inaan mahadceliyo dad fara badan ka qayb qaatay campaignka oo ka mid ah walaalkii Cabdirashiid oo isaga waqtigiisa iyo shidaalkiisa haddana gurigiisa aan joogno waxaan sidoo kale rabaa inaan mahadceliyo Khalanjo iyo Sahruja oo iyagu lacag $3,000 ka soo arbiyay shacabka Soomaaliyeed suuqa dhexdiisa galay waqti badan geliyay oo amar qaati ka ahay aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadceliyo qof kasta ma sheegi karno oo halkan dadka lacagaha aruuriyay laakiin qof walba oo Soomaali ah waan u mahadcelinaynaa hadduu ilaahay ilaado waxaa soo badan Cabdiraxmaan waan salaamaynaa walaashay waan u mahadcelinaynaa waynala gurmatay ruuxaantii waynala gurmatay hada Cabdiraxmaan laakiin waa garan kartaan qof umula oo cunug yar haysta haddana ilmihii walaashay sii haya walaashay ku maqan ciyaalkeedii haysa marka hodan waa u cudu daaraynaa maalintii ugu horeysay waynala campaign gareysay waynala maaragtay waynala asxaabteeda way wacwacday intii kaga aadanayd oo markaas heli kartay lacagaha ka soo qaaday لكن كبعد مشغولة إن جانا قطعي ساسوي تاني شغلة بين جلقة قاطعي وأمة هتلينا هنا وراشين هذا عبد الرحمن ولاكي ده قدرته إلهي بلا وبركة هنا قبل سؤال شال الجواب إلهي بلا وبركة هنا قبل سؤال سؤال كشوي الحين إن أخذ الأربعة إن وحصلوا كم ربعنا ما هدي إن فرصة أحمد هذا هو الشيء اللي يبغى ويد ذا شيء إن وحصلوا كم ربعنا ما هدي عليه هو راشي فرحي كبير نفترض كذا أب يبغى ذا شيء هذا كان كل غيره inay taa qofna nagu shaqada banaad maasha allah lacagta halka aad arkaysan 8,000 oo yaraan way soo arursay haddii sa ka badneen ka badnaa maan xisaabina laakiin isha ku xaday sidoo kale damar oo aan lahayn inay aasaana insha allah mudan yahay waxa sidoo kale aan lahayn dadka hadda ka bacay lacag soo arurinaayo waan u mahadcelinayaa dijijiraani halka ugu jiga san safra mahadcelinayaa
walaashay deeqabiran iyadoo oo maad celiya oo hoos soo qabtay oo tigid soo soo habaysay oo dadka isugu yareysa oo sidaa ka bisha ee Brankot ee munaasabad ee saaxiibada ee abuu nuran ee قوضة مقاشي وحنا هو قبلنا وحفي عن معها مقصة عينوتها هاي وحينوتها هاي وان تو ألف هبيني وكود يلوية طبان دقيقة هبيني ما سغل حين تدوصع تدوصع هبيني بشارة بشارة باندا بشارة باندا أيضا وحيلا ذا مضحدي وركض إلا هادا وراشا بشارة باندا مضحدي مصيبة دي قرانا يكون مشغول سيهين وقعدوا دارينا مركا إن شاء الله ومركا رؤي تاني صايانا إن شاء الله وان ويدينينا مركا منابس مالانا قبلنا هنا كان يقرب كان يقرب عبد الرشيد عبد الرشيد كان يقرب